islaam iyo gaalbo uu noo ogsoon yahay oo wakaayuuka ay ka hadlayaan dowladda madaxa ayaa la isku xidhay mijaha waa farmaajo dowladda madaxa ayaa la isku xidhay mijaha ee dulmiga inaga guranayaan uu ku dhacay dulligu ee dalkoodii maamula inaa dad kala xukumo ruuxii damiirli wuxuunbuu dib uga fiirsadaaye waayo hadduu damiirleeye farmaajo wuxuu dib u eeglaa i d a wixii ka dhacay soomaaliland wuxuunbuu ka raalligelin ka bixin lahaa wuxuunbuu ka odhan lahaa waxbaa ka dhacay wax la usaada qaaday ma jiro waxa weeyaan ruuxii damiirli wuxuunbuu dib uga fiirsadaaye waa waa damuug oo kale dulmigu ku maaraya oo waa dowlad xaasido tani dulmigay ku waaraysa allaahu akbar jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeegga idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom